إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحال عدا مصيبة حالي فيتكي أيان مغالا بلد وين وحان وقب ستاي مصيبة حقيق دي انتهاد لأك وحاكو بحاي داد بلشادة اندهي دي عقلي دي السوجر السياسيين علماء الدين قانع ساتو iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jirno bulshada runtii ahay indhihii bulshada ahay ayaa ku baabay waxaan leenahay intii dhamaatay ilaahay uu naxariisto intii dhaawacantana ilaahay caafi ayaan leenahay naf iyo maal badan ayaa lagu waayay laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhaxda ka galay مسؤولين سعطو أي كميدة هذي حلبانات آمنة محمد عبد الله ونحريسته يو داد كالو غاليه لسعطي انت بميشي يكون نفوايين واحد انت ايه واحد داو عمين نغدين داو عمر كلا غادي نوحا لكل مي قرح كاري او أساقنا داد بدن وبلشدا مارك تيا مهم كيدي وانده دي عقلي دي هاي غوبا يكو سغنايين oo ganacsato leh oo bulshada qaybahooda kala duwan leh iyo waxaa kulmay gaarigii weeday dhaawici ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayay waxaa baaba'ay oo ku naf waayay dad badan oo ummada muhiim u ahaay anii ahaay dad ganacsata iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediya intaba waxay ku naf waayeen goobtii runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado ayaan intaas lagu mashquulshanay dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen musiibo runtii inteeda la egayaa dhacday waxaan leenahay intii dhimatay ilaahay uu naxariisto intii dhaawacantana ilaahay caafi ayaan leenahay inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwana inta dhaawacantana waxaan leenahay ilaahay caafiyo dadka dhaawaca ee liitana insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo meel kaste wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo inta dhimatana ilaahay u naxariistaan leenahay bulshadan waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ah waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummadan indhaheeda ama caqligeeda inay waxyeeleeyaan waxaan leenahay aad ha loo foojignaado ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan leenahay hala laba jibaaro dadaalkii ha la foojignaado aad iyo aadna ha loo dadaala leenahay amniga ha la adkeeyo insha allah haddii la raalli ka noqdo ma niyad jibi doono bulshada adeegii loo hayay hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahay intaba waa laga shaqaynaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo allahna tala saarahaynaa waana dadaalaynaa bulshadana waxaan leenahay hala fooljignaado hala fooljignaadaan leenahay lama amnigana waxaan faraynaa inay amniga laba jibaaraan oy adkeeyaan allahna waa tala saaraynaa insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan waxaan faraynaa in amniga wax badan laga bedelo لسيل لبا جبارو تدالك اللي دادالا إن لسيل لبا جبارو انت أصيان فرينا أهدي أهدو ما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.